shirkadda Aslimoid ee ka ganacsata habka iyo falanka ayaa ciidanka kontrolka degmada Garadag u dhistay dhismo ay ka galaan dhaxanta roobka bacadka iyo dabaysha dadweynaha reer Garadag ayaa u mahad celiyay shirkadda Aslimoid waxaana ugu horeenti ka hadlay maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise iyo taliyaha ciidanka booliska degmada Garadag Captain Yusuf Cabdullaahi inta tan halka ay ku hayno way waa arin muhiim ah dadre haddii tahay xaqi amniga iyo haddii tahay dhinaci horumarka deegaanka aad baan uga mahadcelinayaa sida loo soo sheegay shirkadda Aslimoid waxaan kala soo dhaweynayaa inaan shirkada kale insha Allah iyaguna wax qaban kara runtii iyadu wax weeyd ee shirkada kale iyagoo isla soo jirto habshiil ay jirtay ayaa haddana ma garanayso shirkadda Aslimoid iyo laba sano ba jirin ay ka soo dheereysay dhinaci horumarka deegaanka sida daraadeed iyagana waa nagu baaqaynaa inay wixii horumarka ah ee deegaanka ay ka qaban karaan maadaama ay adeegyo badan ay ku leeyihiin iyaguna ay nagala qabtaan waayo dalka waxa horumariya ama maal gashada dadka ma garanaysaa badanaaba shirkadaha ayaa maal geliya dalka oo wax ka qabta halkana waa meel ay baahida maalgelintu ay ka bannaan tahay aad baan u soo dhaweynaa shirkadaas mar labaad waxyaalaha kale ay ku tari karto deegaanka haddii tahay dhinaca ganacsiga iyo haddii tahay dhinaca kaleba waanu ku soo dhaweynaa waa ka sugaynaa waa ka codsanaynaa waxyaalaha kale laga codsanaynaa waxaan rajaynaynaa inay iyaduna ay insha Allah ay suurageliso ilaahay baa mahad iska leh waxaa mudan shirkadda Aslimoid waxaan la gudoomiyey waanu kaa gudoonay halkan iyo hawshan aad qabatay waanad ku mahadsantahay haddaan nahay ciidanka booliska waxaan in yar baan ku darayaa codsiga waxaan kugu darayaa saxaafadda halkan kugu soo marinaya oo kaga faa'iidaysanaya berendad iyo waa naga dhiman iyo kadii ama taangi ama bekad iyo suuligii waxaan leeyahay intaana insha Allah waad noogu dari doonta iyaguna waxaa hadalka la wareegay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadag iyo dadweyne kale maanta halkan waxaa xadhiga laga jirayay istabtii ay dhisaysay Aslimoid oo runtii muddo yar ku qabsantay waxaan halkan uga mahadcelinaynaa shirkadda Aslimoid waxqabadka ballaaran ay ka wado gobolka Sanaag gaar ahaan deegaanka marka deegaanka Garadag oo kale sida dewayelkii hore iyo dadkii hore ay ka hadleen ma aha garanaysa waxqabadkii ugu ballaarnaa ee laga qabto ma aha laakiin qodobo muhiim ah ayay ka beegtay siiba macallimiintii bilaam shaharka ahaa ee dugsiga hoose ee ka sare ee degmada Garadag ay shanta bilood ka taageereen iyo saldhigga ee magaranaysa istabtan ay u sameeyeen magaalada waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan ee bulshada laga soo galo xagga waxbarashada iyo xagga nabadgelyada meelihii ugu muhiimsanaaba ay beegeen waxaan ku rajo weynahay inay noqoto shirkad ka shaqeysa magaalada oo waxyaalo badan ka qabata marihin intaasaanu magaranaysa ku qanacsanahay oo ku hambalyeynaynaa ku dug laakiin waxaan ku hambalyeynaynaa shirkadda aan ugu hambalyeynaynaa inay wax dambe oo badan ka qabato deegaanka waayo waxyaalo badan baahi badan baa jira iyaduna way qaban kartaa aad iyo aad baan ugu rajayn shirkaddaasi maydi checkpointigaan ay dhistay run ahaantii agteeda waxba kama wax aad u yar marka la eego laakiin laba siyaabood baa annaga muhiimad weyn buu nagu leeyahay waa ta koowaade waa wixii ugu horreeyey ee aanu ku codsannay aanu u soo bandhignay baahidii waxbay nagala qabatay aad iyo aad ugu mahadsantay marka saddexaad dhinaca nabadgelyada markaad eegto qayb weyn bay ka tahay oo waa waxa weeyaan waddadii askarigii gudaar ka seexanayey markuu doonana iskaga tegayey markuu doonana seexanayey xanta wax weyn bay ka tahay iyadana run ahaantii annaguna waxaanu ballan qaadana ka aqoon ahaan dhalinyar ahaan inaanu shirkadaasi maydi sida ay noo barbartaagan tahay isu barbartaagno waxaanu soo dhaweynaa sidii codkii hore loo baxay shirkadda noo qabatay hawshan iyada ah sigiir oo kabiir waanu soo dhaweynaynaa waa u mahadnaqay ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afgeeray maxamuud xirsi axmed kaasoo ku hadlaya afka shirkadda Aslimoid xadhigana ka jira dhismaha shirkaddu ka hirgelisay degmada Garadag maanta waxaanu halkan xadhigga kaga jiraynaa checkpointi ama stop ay dhistay shirkadda Aslimoid ayaa maal gelisay oo u dhistay degmada Garadag markay aragtay baahida degmada ka jirta ayaanu ka codsanay shirkadda Asli wayna naga aqbashay shirkaddaasi marka waa shirkad gobolka wax badan ka qabatay ceergaabo waxay ka dhagax dhigtay cusbitaalkii weynaa ayay isagana ka dhagax dhigtay oo casri ah oo si casri ah loo dhigisayo xagga kale ee maaragtay horumarka
aan meesha laga gudmo biyaas iyadana waxay siisay aan gaari baa ugu deeqday aan biliisku u leeyahay garadagna checkpointigaas ay ka dhistay marka shirkadda aslimaydi waa shirkad ku caan baxday waxu qabadka bulshada horumarka aan waxa kale oo ay sameysay isdhexgalka bulshada oo xagga dhalinyarada iyadana ay ka taageertay ee degmada garadag aan sportiga aad iyo aad bay ugu taageerto ay waxu qabatay marka maanta waxaanu xariga ka jiraynaa ee checkpointiga ama qolka ay noo Cabdi Fatah Abdullahi Bayan Professionalka caalamiga Star degmada garadag.